dowladda Mareykanka iyo dalalka ay xulafada yihiin ee Khaliijka ayaa ku eedeeyay Iran inay xasarad nukliyeer iyo xasilooni darro bariga dhexe ay ka abuurayso gantaaladeeda balaastiga iyo diyaaradaha droonka. Digniintan ayaa lagu sheegay war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen kooxda qaabilsan Iran ee Mareykanka iyo golaha iskaashiga Khaliijka kadib shir ay ku yeesheen Sacuudi Arabiya. Dhammaanka qaybgalayaasha waxay ku booriyeen Iran inay ka faa'iidaysato fursadda diblomaasiyadeed ee hadda ee ka dhalanaysa dib u bilaabidda wadahadallada Vienna ee looga dilnay yahay badbaadinta heshiiskii nukliyeerka Iran ayna ka hortagaan dagaal iyo xasarad, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkaasi ay sida wadajirka u soo saareen. Mareykanka iyo dalalka ay xulafada yihiin ee Khaliijka, wadahadalladan aan tooska ahayn ee Mareykanka iyo Iran ayaa la hakiyey kadib markay Iran dooratay madaxweyne cusub bishii Juun, waxaana hadda la muddeeyey in dib loo bilaabo dhammaadka bishan. Waxaa looga gol leeyahay in dib loo cusboonaysiiyo heshiiska nukliyeerka Iran ee sanadkii 2015. Mareykanka ayaa heshiiskaasi ka baxay sanadkii 2018 intuu madaxweynaha ahaa Donald Trump, wuxuuna dib soo celiyey cunaqabateyntii saarnaa Iran, waxaana iyadu ka jawaabaysay Iran ay joojisay u hoggaansamidda heshiiskaasi. Iran waxay qaaday tallaabooyin kale balse muhiim u ah barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, ayaa lagu yiri bayaankan oo ay si wada jir ah u soo saareen Mareykanka, Sacuudi Arabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Bahrain, Cumaan iyo Kuweydiga. Dalalkan ayaa sidoo kale cambaareeyey waxay ugu yeedheen siyaasado halis iyo daandaansi ah oo ay ku jiraan adeegsiga gantaalada balaastiga iyo diyaaradaha droonka, taageerada Iran ay siisay maleeshiyooyin hubaysan ee gobolkii, iyo adeegsigeeda barnaamijka gantaalaha balaastiga waxay halis cad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa la sii raaciyey bayaankan oo aad u dheeraa. Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka sida Qatar iyo Cumaan ayaa loo arkaa inay marin u yihiin Mareykanka si uu la xiriiro Iran. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale bilihiida soo dhaafay u muuqatay inay qaboojiso xiisadda Iran, iyadoo labada dal ay wada hadallo dhowr ah ku yeesheen Ciraaq. Shafiic Shaaciye, Bulshada TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.